assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulan wacanda wadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka som news t v warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah xasan kaahiye qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah howlgalka nabad dalaalinta midowda afrika amisom ayaa waxa ay shaaciyeen inaanay ka qayb qaadan doonin doorashada la filayo inay ka qabsanto dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee soomaaliya ayaa warbaahinta ugu digay in guddiga doorashooyinka ay ka tabiyaan warar beer abuura waxaana ay tilmaameen in soomaaliya la filayo inay ka qabsanto doorasho qof iyo coda 2021-ka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa shir guddoomiyey shirka tubta arrimaha bulshada oo lagu soo bandhigay qorshaha gurmadka abaaraha ra-iisul wasaarexigeenka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay u amabaxeen dalka turkiga qaramada midoobaha ayaa waxa ay shaacisay in soomaaliya ay ka dhaceen in ka badan 77 oo isugu jira weeraro iyo qaraxyo kubaa oo ay geysteen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee al-shabaab shirkadda diiriya general trading ee fadhigeedu yahay magaalada hargeysa ayaa macaamiisheeda u soo bandhigtay qiimo dhimis ay ku samaysay agabyada kala duwan ee shirkaddaasi ay iibiso dowladda kenya ayaa ka hadashay sababta garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta looga celiyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle ayaa walwal ka muujiyey sida ay u badbaadi karto hantidooda ganacsatada soomaaliyeed ee maal gashtay waddamada ka baxsan soomaaliya dood cilmiyeed ay soo qabanqaabisay jaamacadda goolis ayaa lagu qabtay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool shirkadda ganacsiga ee alathari ayaa macaamiisheeda u soo bandhigtay qiimo dhimis waxaana ay tilmaantay in qiimo dhimis lagu sameeyey agabyada kala duwan ee ay bixiso shirkaddaas ciidamada kenyaha ayaa gudaha u galay qaar ka mid ah shirkadaha xawaaladaha ee xarumaha ku lahaa magaalada nairobi ee xarunta dalka kenya macadka daarul cilmi ee ku yaalla magaalada laascaanood ayaa xaflad u qabtay arday qayb ka ahayd isla markaana ku guuleysatay tartanno qur-aan akhrisa oo lagu qabtay magaaladaas qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.